dadku waa dad damiir leh waa dad iimaan leh waa dad garasho leh ma qaadan karaan dayuusnimo dayuusnimaa ka socoto arintaasaan ka digaynaa guri nabad a yaan dab lagu shidin nuxurka shirkayga jaraaid waxa weeye xudur nabadaan ku ognahay dhibaato ku fulan oo abni dara haysata magaalada gudaheeda yaan dab lagu shidin oo meel looga cararay jirin information waxaa markaa soo baxay in maamulka koonfur galbeed runtii hada ku jooga aadhihi karo wa ilgaarsiiyaal mari lagasoo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada way maandadkoodiisadaa mar horu dhamaada wati badanaasheegnay hada inaa ku mashquul looma baahna laki waa ilgaasiyaa oaq uleh inay ilka gaarsiiyaan amayaa la doorto ama cid kalehatimaa ilgaasiin ku jooga inmeeaategi doonaa imaaa gudomiyahadegaa meesa laga kaandoono wararkaasaa soobaxay runtii waaa lh arita may slka kuhaysaa iib daro aadi asoo dhaaay ayaa wii la eegaey yay ka bilowde agaaaa udwaatg aba waiir oo ilgaasiyaa ah waa waiki arimha gudaha iyo waiirkii amniga rnti hadii ay tgee abaadi kamiisti hii iy aana oo sbt a ayaa rdeaa a joogaa ragaas odayaahhi waxaa dhacday fariimaha naga soo gaarayay marka inaysan ahayn fariimo u adeegaya nabadda iyo wadanoolashaha iyo walaaltinimada iyo dadka waxay isu yihiin arimo u adeega inaysa ahayn oo ugu dambeysay dabcan hadda waaa la ii sheegay odayaasha inay maantana ay hadleen oo shir jaraaid qabteen maalinta dhaweed ay hadleen oo weli ay ka colcolaadinayaan waxa ka horeeya e hortooda kasoo baxay ooay ka welwelsan yihiin sida degmooyinka kale ee gobolka baay iyo gobolka shabeelaha hoose dhiiga ku daadanayo in loo wado lameenabaadabaieoaka inu yahay marka maanta waaan ka maarmi waayey inaan aragtideda ku biiriyo welwelkaas in dadkaa shacabka la wadaago ayna ku saan yihiin maamulkaas afar sanaa la doortay acagu doolowambr toana la dhahaa habka maamul markii la bedelayo man ku a loo bedelo ama qof xil haaya emu aha dowladaha hoose sharciga meeshaasu ku egyahay qodobada labiyo toban iyo afariyo tobana cadeynaya iyadoo aan rosiigerkii aan loo soo marin hadiiba ataa xil laga qaaday aan loo soo marin ayaa wasiiadaas meesha tegey waxay ka shaqeynayaan wixii ugu dambeeyey ee berdaala ka dhacay

maaan ku yiraahdaumaanta sida rasulka s wasl eegay i umaanta gacanta lagu suuliy haday ku suugeliwes i aka lagu suuliyo hadii kale in qalbiga laga naco oo macnaheed yahay ducf imaan marka duimaan ilaa ka magangalna waa noolnaha maanta duima ma so mana gaari doolwa kuabaaa inaa seego meeaas waaa ka socda inaan loo dulqaadan karin cidda aan la hadlay <muchas> waa maamulka <muchas> kofur galbeed wararaana soo gaaray ooaleyaha cid kal kulugle iyo hebelbaa udiray iyo waawa arki doo a aga adwa aadw me <muchas> mamka <muchas> ji aia kofur gabeed o madaweyne <muchas> golo waigolwaaa mejoog iaa hawswad waaiyaga saako gudabeyw odayaai degaakaubaahaah ola hadlaynaa waaa aqiq ah oo naloo soo tabiyey markiiay odayaasha u yimaadeen odayaaha in lagu wargeliyo oo layiri anagaa hadlayna waadna dhegeysansa markaadna ege dka ba wa hadal oo idin furana ma jira inayi dabcaayagasheegi doonnigabookaasoogaaay ygwarbaintla hadleen ygaeegi doono marka aduunyada maanta aa joogno e qarniga oo labatanaad in wa kula hadlaya imana jawaabaysid in dadka la yiraahdo ayaa ka socota degmadaas taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay hebelna waa dhaawacmay wax kaloo laga sugi karaa ma jira marka arintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo waxaan ku talinayaa marka waxaan la hadlayaa madaxweynaha koonfur galbeed iyo maamulkiisa arintaas ha laga istaago meel loo socdaahay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idraahdaa

sidaa darteed ma halaga keeno warad uw waradaga oriwadhelaraarimakasod degmada xudur marka waaa mooda ogaa inaa emotnalk aa aria meekaso o aarunt aha indaalaga qarsa karo waan leyaha cid kasta oo ku lugleh iyo masab kastaa hayso waaa xudur ka socday waa laga sugi kara waae dadkaas walaalaha inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo arintaasaan ka digaya marka arintaasaan ka digaya xudur maanta qalalaaso uma baahna saddex degmo qahootigoodiibaa iskor saaran dhibaato ku filana haysata dhowr iyo toban sanay go'doon tahay sabab loogu soo raro khilaaf iyo waxbaan bedeleynaa iyo hebel ma rabe hebel hala iigeeyo sabab loo yihaahdo ma jirto waa reer koonfur galbeedo maamulka koonfur galbeedo ilaah baan idinku dhaariyey arintaas beri baa la dhihi doonaa aniga saan ma moodeyn aniga saan ma moodeyn dadku waa dad damiir leh waa dad iimaan leh waa dad garasho leh ma qaadan karaan dayuusnimo dayuusnimaa ka socoto arintaasaan ka digaynaa waxaad moodaa inaan runtii hoogaa arinta si siaanaan aan maxaanku iraahdaa ugu ugu welwelaka abagaasiiaa hadalka ku dheeraado hadal waa idinku dheereeyey wiii suaalod weydiysa diyaaran u ahay aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa in dadka soomaaliyeed dal iyo dibad la gaarsiiyo guri nabad a yaan dab lagu shidin nuxurka shirkayga jaraaid waaweye xudur nabadaan ku ognahay dhibaato ku furanoo abni dara haysata magaalada gudaheeda yaan dab lagu shidin oo meel looga cararay jirin daaadbawaaa k arkayay any somaliyeed oo gurigeedigubdhaarka taas waa lamidtaay dadka gurigaskjir in guriga lagu gubo oo aysa meel uga baaa aysairbsadi laba kilomtr magaaada kabaa oo magaadas aku gubao magaaada laba kilomtr hadakaba nabadidkajoogaaanigintaaab iniraado kaqaybgalkin iyo maha aad a g mahsatihii haddii aad su-aal iga weydiineysaa diyaaran idina